waxaa sii kordhaya tirada qoysaska soomaaliyeed ee laga qaata caruurtooda waddanka Sweden, sida warkaanu kaga soo diray Sweden Ibrahim Maxamed Jaamac. Ma aha wax fudud in caruurtaadii oo subaxii iskuulka ku tagay aysan guriga dib ugu soo noqon. Magaalada Turaleetan oo caan ku ahay dilkii loo geystay Axmed Yare oo nin cunsuriya uu ku dilay iskuulka Crown ee degmadaasi ayaa hal mar isu beddeshay hoyga qaadashada caruurta Soomaaliyeed. Qoyskii saddexaad ayaa caruurtoodii ku waayay gacantoodana ka baxay iyadoo loo cusqaday siyaabo kala duwan. Maalintii shalay ahayd waxaa magaaladaasi ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden. Sida arkaysaan, gadaasheeda waxaa ka muuqda boqolaal Soomaali ah oo iyagu isku soo baxay inay halkan ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin caruur Soomaaliyeed oo iyagu ku dhowaa 9 cunug oo lagu qaatay magaalada Turaleetan. Mudaharaad ballaaran oo laga soo bilaabay bartamaha magaalada ayaa dadkan waxay ku yimaadeen sida arkaysaan goobtan oo ay doonayaan inay shucuurtooda ku muujiyaan. Dareen dhiila xambaarsan, hooyooyin daalan ayaa gudbinayay xanuunka ay leedahay arrintaasi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Luulu Shiraa lay dhahaa aniga. Annaga dareenkeena maanta lama dareemi karo. Maanta keliyana ma ahan. Maalin kasta oo ciyaal nagala qaato waa annaga dareenkeena caadi ma ahan. Anaga nabadgelyada nala siiyey waxaa noo dhaanta hal mar asoo madfac nagu dhaco oo hal maalin aan dhammaano annagii ciyaalkeena taasaa noo darajo dhaanta. Inta ciyaalkeena nagala qaadalay annaga ciyaalkeena alaab ma ahan, dad nool waaye ma ahan, dad nool maalin walba in dadka laga qaato. Annaga waxaan dareemaynaa xoog iyo awood in noola sheeganayo. Haddii aan xoog iyo awood noola sheeganaynin ciyaalkeena lama qaateen. Magacayga waxaa layidhahdaa Abdali Jaamac Cabdi. Waxaan halkan dareenkaygu aan maanta u taaganahay runtii arrin murugo leh oo Soomaali ahaan murugo nagu ah, haddaanu Soomaali nahay, iyadoo maanta caruur yaryar oo aan waxba geysan oo reerkooda uu hayay si wacan nalaga qaatay. Soomaalinimaan halkan u taaganahay, waxaanu Swedish ka leenahay iyo Soomaalida meel kastay joogaan in dab uu soconayaa. Maxay ahayd mudaharaadkaasi? Wiilkan oo dhan wuu soconayaa. Waxaanu mudaharaadnaynaa caruurta yaryar lixda ay la qaatay. Waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galo. Waxaanu Swedishka ka baryayaa in loo hoos loo eego dad aan waxba geysan in la qaataa. Waxaanu nahay hooyooyinka laga caruurta la qaatay iskuuladiiba noo dhigtaan caruurtu. Ismaayil ahay ilmahaagu kuu soo nabad noqonayaa. Ilmo subax walba waan eegaa markuu sii baxayo, markuu yimaadana waan eegaa inuu nabad qabo. Ilma lala ee waagii baryaba hooyada iyo aabbaha ma istilaan. Gurigiina dhibaato miyay dhex taallaa? Talaagadiinu miyay buuxdaamse way madhan tahay? Waaye uu yidhahay free head baanu noho, nolol baan ku noolahay. Isagaa gaalku 12 carab leh, ninkii run mooda ee Soomaali halkaa aynu naalo. Ilmuhu muu saglan, manaanu siqiirin, sidaan uga samirna way adag tahay. Barnaamijkaasi oo dhammaystiran, kala soco sahan qaybihiisa soo socda. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Trollhättan, Sweden.